just perhaps address our host, the Vice Governor of Garissa and the University of Garissa, to thank them for their generous hospitality. We are very happy to be here, and we think this is a fitting, a fitting place to launch this important program. And if you allow me, Vice Governor, you mentioned the governor's absence. If you allow me to add to this, I'm very honored that the governor at this moment is in my country. So the governor of Garissa is in Switzerland, and the ambassador of Switzerland is in Garissa. Very good. Halkan maanta waxa isku imaanay program oo maaragtay isku xiraayo Kenya, Somalia iyo Ethiopia oo taawanayo xoolo dhaqatada maalgelin la maalgelinayo xoolo dhaqatada maaragtay iyo xoolaha ku nool saddexda wadan anagana reer Garissaan nahay waxa nasiib u yeelanay maanta halkan Garissa in lagu dafuro arintaas run ahaantii maalgelintan oo programkan waxa ka qayb qaadanaya Swiss Embassy oo ambassador maanta la joogay iyo Mexico oo ayakana maaragtay shaqaalahoodii ugu sareen la joogeen halkan waxa la joogay maanta County Government of Wajir oo horkacayo Deputy Governor area MP Garissa Township ajdego asna nala jooge dawladda Soomaaliya wasiirka imaaday nala joogay oo asagana ma aragta matalay Jubaland iyo Soomaaliya run ahaantii waxa way maalgelin oo ma aragta 12 sano socon doonto oo hadda 2023 no bilaawaneeso maalgelintaas si guud ay uga shaqeyn doonta xoolaha xanaanintooda horumarintooda suuq galintooda iyo waxyaalaha la halmaalaan marka waan ku faraxsanahay in aan maanta anaga nasiib u yeelano Garissa in arintan ayda lagu dafuro oo ku maha waan ku faraxsanahay maasanid deputy governor Garissa waxa garabkayga bidixda ah wasiirka xanaanada xoolaha ee Jubaland waxa kale oo nala taagan walaalkeen major honorable major Deqow waxaanu dafurnay mashruuc ku saabsan xanaanada xoolaha oo saddexda wadan uu sheegay walaalkii Cabdiqane Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya way ka wada faa'iideysanayaan siduu sheegayna 12 sano socon doona insha Allah annagu wadaynu xoolo leenahay horta seerahan oo xuduudahan isticmaalka uu noo sameeyey bulshadeena kuma kala socono suhudin ma lihin bulshadu waa isla bulshadii dadku waa iska dadkii xooluhuna waa isla xoolihii marka dekedda Kismaayo waxay tahay dekedda ugu dhow ee ka faa'iideysan karto aan ka faa'iideysan karno haddaynu nahay reer Waqooyi Bari ambaasa way naga fog tahay waxaan aad u soo dhaweynaynaa ka qaybgalka Soomaaliya ee ka qaybgashay ururka East African Community-ga dhowr cashakoor taasoo furi doonto waxyaalo badan iyo fursado badan u furi doonto Soomaaliya iyo Kenyaba waxaan ognahay bulshadeenna Soomaaliyeed ee Waqooyi Bariga inay aad u joogaan Soomaaliya aad uga faa'iideystaan bulshadaasi Soomaaliyeed aad uga faa'iideysto aqoonta halkan laga helo xagga lagu faa'iideysto marka suhudintan isticmaalku anagu wax weyn noo tahay aanan ka ahayn suhudin isticmaal ma jirto xoolahanagana sidaa oo kale wey si looga faa'iideysan lahaa kheyraadka aan haysano ugu badan xoolaha ayaanu halkan u joognaa u dafurinaa mashruucan 12 sano socon doono wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa nala joogtay Jubaland matalaysa dowladda Soomaaliya anigoo countiga ugu jar matalayna waan joogaa sidaas darteed isqabsi wada shaqeyn iyo wada tashi وعم بان دونين إن شاء الله ولا شغل وعن مشروع أو عرما حوارها كم سابسن أن قبل لاون ميشن أو نجو سبورت جرينا سويس جوفرمنت أو هي يلا ده ماس كوبس نه هرس عطو سيدا كور هيسان هدي قبل كنيتو وقبل حوار دقته وحن مهم كأنا كأنا هيسان ودن أهان بس دقارة أهان وحوارها سيتو وحن رمنا أسكود يرمنا نظام كحوارها اللورد قه inaan marka wadankan nidaam cusub aan keenno sifa ay xoolahan ay to wadankan ay jiraan inaan uga faa'iido lahayn marka waxaan u mahadcelinaynaa dawladda Switzerland iyo hay'adaha ka soo qayb galeen maanta meeshan ay to program kan faan gareynayeen program kan 12 years buu socon wuxuu ka kooban yahay mashruucyo fara badan oo midka marketing ka food livestock production feed lotting
si wax loogu la qiimaha xoolaha sayto loo xojiyo yaal meesha ya programka uu ka kooban yahay marka waxaan leenahay umada wadan gobolkan ku nool inay programkan ka faa'iidaan waana ka soo qayb galeen walaaleen ka imaadeen Soomaaliya waana soo dhaweeyneena wasiirka magaalada iyo programkan ku soo dhaweeyneena marka waxaan leenahay in laga faa'iido programkan inta oo nidaamkii aan xoolo u dhaqi jirnay hadaanahay Soomaali inaan bedelo dulay raali kana assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan saaxiibkayga garabta midig taagan dibti gabanaha wajaa dibti gabanaha Garissa saaxiibadeeda kala dhamaan dawladda Kenya ka socda saxaafada dhamaan ka soo qayb galayaasha safaaradda Swiss oo runtii arintan argilisay hay'adda Marscop oo runtii arintan implementing u taagan dhamaantiin markoo waydiin salaam salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh Soomaali ahaan anoo matalaya dadka Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno dahfurka barnaamijkan qurux badan oo project-kan la yiraahdo LRB oo run ahaantiina saameyn doona saddexda dal ee deriska ah Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya warka wanaagsan aan idinahay wuxuu yahay Soomaaliya waxa laga afiyay deentii lagu lahaa Soomaaliya waxay la mid tahay Kenya iyo Ethiopia la mid tahay taasna waxay fududeynaysaa in ganacsigii iyo free trader-ki borders-ka uu fududaado sidoo kale Soomaaliya waxay ku beertay East African Community taas oo free market ka dhigeyso in dhamaan yaani traders-ka ama dadka shaqeeya oo dhan ganacsiga ka shaqeeya ee si fudud isugu gudbaan dhamaan xuduudaha arintaas Soomaali ahaan fursad weyn ay noogu jirto sida dibti gabanaha wajaha uu sheegay run ahaantii waxaan haynaa dekad caalami ah oo Kismaayo ku taalo oo runtii aad ugu dhow xoolo laga gado wajaha ayaa si toos ah loogu hoogin karaa isla markaasna ayagoo fresh ah oo dhibaato kala marin ayaa dunida kale loo iibgeyn karaa taas fursad weyn ay noo tahay waan soo dhaweeyneynaa programka noocaas ah waxaan ka mahadcelinaynaa martigelinta quruxda badnaad ee noo sameeyeen waxaan imaanay runtii dalka Soomaaliya ka imaanay waxaan imaanay dalka la Soomaaliyeed waan ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii qiimaha badnaad dawladda Soomaaliya diyaar ayay u tahay run ahaantii kooxdii nabadiidka oo dalka halkeeyso dhibaateen jirtana naqabtanta xuquuqaha la qaaday meel fiican bay maraysaa mar dhawaan la soo gaba gaban doonaa insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhowaan oo Afrika inay u dhoofiso dunida kale inteeda kale in ay cuntaysan u baahanahay sababtoo ah livestock geeska Afrika ku nool adduunyada oo dhan ayaa lagu qoodin kara sida daraadeed waxaan u baahanahay maanta value chain-ki iyo yaani waxyaabo livestock product-igi oo la soo saaray wax weyn u tari karta dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogan ba ama Northeastern Kenya ha joogan ama Soomaali ha joogan ama dhanka Ethiopia ha joogan guud ahaan community-gan East African community la iska dhahana wax weyn ay u tari doona marka waxaan u baahanahay adduunyada climate change-ga ayaa aad u saameynayo laakiin wax weyn ayay ka tari kartaan aaminsanahay health-ga ayaan iska kaashin doonaa waxaan iska kaashin doonaa yani ganacsiga ama trader-ka oo dhinac walba waxaan iska kaashin doonaa value chain production-ka run ahaantii jaamacadda Garissa oo host gareysay kulankan waxayna soo tusisay product-i aad u badan oo value chain-kan livestock-ka ku saabsan taasna waxay anaga laftigeena noqotay cashar wanaagsan sidoo kale jaamacadna gooni oo la kulmi doonaa insha Allah si aan cilmiga ay soo bandhigeen qayb ka mid ah Soomaaliya oo geeyna adbada maasintiin